oo sadan ku hormarno dagaal u dhexeeya laba maleeshiyaad beeleed ayaa hadda ka soconaya degmada Walloween ee gobolka Shabeellaha Hoose, iyadoona rasaas xoogan hadda laga maqlayo xaafado ka tirsan degmada Walloween ee gobolka Shabeellaha Hoose. Dagaalka waxaa la sheegay marka hore inuu ka soo bilowday bannaanka degmada Walloween, isla markaana labada maleeshiyo isku soo galeen gudaha degmada, haddana lagu dagaalamayo xaafado dad shacabaha ay degan yihiin oo ku yaalla degmada Walloween ee gobolka Shabeellaha Hoose. Labadan maleeshiyo waxay degaan gudaha degmada Walloween ee gobolka Shabeellaha Hoose. Maamulka degmada Walloween oo aan la xirinna waxay ka gaabsadeen inay ka hadlaan dagaalka hadda ka soconaya degmada Walloween. Xogta dagaalka saan u helno waxaan khadka taleefanka kula xiriiray wariye Ismaaciil Mire oo ka mid ah wariyaasha ka howlgala gudaha degmada Walloween. Waxa uu faahfaahin iga siiyey dagaalka hadda soconaya iyo khasaaraha ka dhashay. Waa maadantahay dadka degmada Walloween ee gobolka Shabeellaha taatu ay ku waatay jibi dagaal ay dadkii ka war heen deegaanka xilligii waa berigii dagaal culus oo u dhexeeya maleeshiyaad beeleed oo kor horeba isku dagaaray degmada Walloween heestay isbaara deegaanka taalay. Taasi dadki waxay la soo kaceen rasaas culus iyo hub waaweyn la isku adeegsanay. Dabcan waxaa u malaynaya dagaalo kale hore loogu baran maleeshiyaadkan isku adeegsan hubkan culus. Kadib markii aan ka warjirinay waxaa la ogaaday in maleeshiyaadka ay yihiin dagaalka marka hore wuxuu ka dhex jiray banaanka fagaaraha, hadda waxa uu soo galay deegaanka gudihiisa soo galay oo dadka ay aad ugu baqayaan qaarkood xitaa ay kasoo barakacayaan xaafadaha uu dhexay maleeshiyaadka gudaha deegaanka ayuu dagaalka ka socdaa waqtiga xaadirkan oo dhaawacyo maraa la xiriirnay isbitaalada ku yaala degmada Walloween qaarkood oo aroortay jiran waagartay marka waxaad ii sheegtaa dagaalka hadda xagee buu si toosa uga soconayaa? Dagaalka hadda waxa uu toos ugu socdaa gudaha degmada dhanka galbeed isbaarada ku taala maleeshiyaad fadhiya ayaa waxaa soo weeraray maleeshiyaad kale hore madaxyo waxa u dhexeeya hal qabiil hal beel kamid a beel deegaankaasi isbaar ee u taalo waa beesha galjacal oo u dhexeeyo caluufi iyo odhacad. Dabcan kol hore ayay ahayd oo beel kamid a beelahan in lagu weeraray isbaarada dhoorkubad laga soo dilay waxa lagama gaarin ilaa iyo hadda ma jirto maamulka degmada kan gobolka Shabeellaha Hoose oo arrintan dhexdhexaadiyay. Balse kor hore mar waxaa jirtay ay tageen salataro ka soo jeeday ishaa Shabeellaha Hoose u tageen arrimahaas dartooda kadibna ay noqotay in xaq laga gaaro balse kusoo dabaarin sidii la rabay. Taasa waxaa muuqato in faraha ay ka baxday dagaalkana uu xoogan yahay oo xitaa laga yaabo in khasaare jirtaa ka badan uu geystay. Wariye Ismaaciil Mire oo ku sugan degmada Walloween ee gobolka Shabeellaha Hoose oo faahfaahin iga siinayay dagaalka hadda ka soconaya degmadaas ayuu ka ahaa waxyaabaha ku soo kordha dagaalkan ka soconaya degmada Walloween ee gobolka Shabeellaha Hoose. Waxaan ku daabici doonaa bogayaga wararka radiodalsan.com. Shiraan natiijo lahayn ayaa xalay cadaado waxa uu ku dhex maray ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya Xasan Cali Qeyre iyo sidoo kale xubnaha maamulka galmudug. Ra-iisul wasaare Xasan Cali Qeyre oo shalay si weyn lagu soo dhaweeyey magaalada Cadaado ee xarunta baarlamaanka Galmudug ayaa xalay waxa uu kulan la qaatay madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Axmed Ducaale Geelaxaf iyo sidoo kale xubno ka tirsan maamulka Galmudug. Kulankan oo ka dhacay xarunta madaxtooyada dowlad goboleedka Galmudug ee Cadaado ayaa waxaa looga hadlayay dib u heshiisiinta iyo sidoo kale doorashada la filayo in bisha soo aadan ay ka dhacdo deegaanada dowlad goboleedka Galmudug. Axmed Ducaale Geelaxaf iyo sidoo kale ra-iisul wasaare Xasan Cali Qeyre sidoo kale shirkaas waxaa qayb ka ah xildhibaano ka soo jeeda deegaanada Galmudug oo baarlamaanka Soomaaliya ka tirsan. waxaana dhex maray ra-iisul wasaare Xasan Cali Qeyre iyo sidoo kale madaxweynaha Galmudug isla markaana looga hadlayay doorashada dowlad goboleedka Galmudug. Weli xal rasmi ah lagama gaarin halka si rasmi ah uga dhiciso doorashada dowlad goboleedka Galmudug oo xubno ka tirsan maamulka Galmudug ay sheegayaan in Cadaado ay ka dhici doonto. Sidoo kale xukuumadda Soomaaliyana ay doonayso in doorashada ay ka dhacdo
magaalada dhuusamare ee xarunta gobolka Galgaduud. Shacabka Jamhuuriyadda Djibouti ayaa maanta u dabaaldegaya markii ay ka xoroobeen gumeystihii Faransiiska oo dalkaas gumeysan jiray, sida uu warkan ku sii qaada dhigayo Axmed Xuseen Cadow. Dowladda Djibouti ayaa maanta waxa ay u dabaaldegaysaa markii ay ka xorowday gumeystaha sanadkii 1977-dii oo laga joogay haatan 42 sano. 7-kii Juun ayay qaateen xornimada dowladda Djibouti, waxaana gumeysan jiray Faransiiska. Maanta ayaa la filayaa in munaasabad loogu dabaaldegayo xornimada ay ka dhacdo magaalada Djibouti ee caasimadda jamhuuriyadda dalkaasi ee Djibouti. Mas'uuliyiin ka tirsan xukuumadda ayaa waxa ay ka qaybgeli doonaan munaasabadda, sidoo kalena waxaa la arkayaa qabanqaabada ay ugu jiraan Djibouti sidii ay markaasi ay u xusi lahaayeen maalintan. Shalay ayaa waxaa Soomaaliya laga xusay 26-kii Juun oo 59 sano ay kasoo wareegtay markii calan Soomaaliyeed laga taagay geyga Soomaaliya. Sidaasoo kalena waxaa la filayaa in magaalooyinka Muqdisho iyo weliba qaar ka mid a gobollada dalka Soomaaliya ay ka dhacaan munaasabado kale oo lagu xusayo maalmahan, iyo sidoo kale markii 1977-dii ay xornimada qaadatay dowladda Djibouti, waxaana haatan laga joogaa muddo ku siman 42 sano. Weli waxaad maqlaysaan warka Subax ee raadi hadalsan ee magaalada Muqdisho. Markana ciidamada militariga Soomaaliya ayaa Al-Shabaab kala wareegay deegaano hoostaga degmada Balcad ee gobolka Shabeellada Dhexe, sida uu warkan ku faahfaahinayo Maxamed Qismaan Alfa. Wararka naga soo gaaraya gobolka Shabeellada waa dhexe ayaa waxay sheegayaan in ciidamo ka tirsan dowladda Soomaaliya ay saakay ama ay la wareegeen deegaano ka tirsan gobolkaasi, halkaas oo ay ku sugnaayeen xarakada Al-Shabaab. Ciidamada ayaa howlgallada waxay ka sameeyeen deegaano hoostaga degmada Balcad, waxayna saraakiisha howlgalka hogaaminaya ay sheegeen inay la wareegeen deegaano dhowr ahi oo ay Al-Shabaab ay gacanta ku hayeen. Deegaanada ciidamada ay la wareegeen waxaa ka mid ahi deegaanada Shallow, Saarsaare, Xaanshoole iyo weliba Cadayga, halkaas oo Al-Shabaab ay ku sugnaayeen dhowrkii sane ee lasoo dhaafay. Taliyaha qaybta 72-aad ee ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, Jarnaal Axmed Maxamed Cali Sow Tareed Dishe, ayaa sheegay in howlgalladaas ay sii socon doonaan ilaa iyo xarakada Al-Shabaab ay ka saarayaan dhammaan gobolka Shabeellaha Dhexe. Waa siduu hadalka u dhigay. Qaar ka mid ahi shacabka ku nool deegaanada ciidamada dowladda la wareegeen ayaa waxa ay la sheegay inay haysato dhibaatooyin la xiriirta caafimaad darro iyo sidoo kale waxbarasho la'aan iyo dhibaatooyin kale, islamarkaana ay dowladda ka codsadeen inay gurmad ay u sameyso. ciidamada dowladda ee deegaanada hoostaga degmada Balcad kala wareega Al-Shabaab ayaa waxay ahaayeen kuwii loogu talagalay sugidda amniga wadada xiriirisa magaalooyinka Jowhar iyo Balcad oo dhowr jeer ay weeraro ay ka geysteen Al-Shabaab. Xal ayaa laga gaaray khasaarihii ka dhashay dagaalkii dhexmaray ciidamada Yuusuf Dabageed iyo sidoo kale kuwa booliska dowlad goboleedka Hirshabeelle. Nabadoon Cali Cumar Cismaan oo la hadlay idaacadda Dalsan ee magaalada Muqdisho ayaa waxa uu sheegay in weli ay taagan tahay xiisada Dabageed iyo sidoo kale madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabeelle. Waxa uu sidoo kale sheegay in xal laga gaaray khasaarihii ka dhashay dagaalkii dhexmaray Yuusuf Axmed Xagar Yuusuf Dabageed oo diidan inuu wareejiyo xilka maamulka gobolka Hiiraan iyo sidoo kale ciidamada booliska dowlad goboleedka Hirshabeelle. ayuu xaraan cunayay oo maalinta dowlad la'aan ee nala xumada ku jiray. Marka ku lacala hal waxaan ka nala xumada ka mid tahay, waxaad moodaa maaragtay waxaad moodaa in maaragtay gobolkan hadda dadka gaarkiis inuusan bixisan usan maaragtay usan dhaabisanayn usan hadda maaragtay inuu soo dhaweeyay isirin baa arkaaya. Laakiin anigu afaftayda markaa fiiriyo dowlad baan jecel lahay ama dalsan Muqdisho Soomaaliya ayaad naga dhegaysanaysaan imikana akhbaaraadka caalamka. Iskuday lagu qaarijin lahaa madaxweynaha wadanka Venezuela ayaa la sheegay inuu fashilmay, sida laga soo xigtay warbaahinta dalkaas
waxayna sheegtay in ciidamada ammaanka ay fashiliyeen isku day lagu doonayay in lagu dilo madaxweynaha dalka Venezuela Maduro in iyo in lala wareego talada dalkaasi telefishinka dowladda waxa uu soo xigtay madaxweyne Maduro in dowladda Mareykanka ka dambeysay shirqoolkaasi isla markaana ay ku lug lahaayeen saraakiil military iyo kuwa horey uga tirsanaa jiray ciidamada dalkaasi. Madaxweyne Maduro waxa uu kale ku eedeeyay in dowladaha China iyo sidoo kale Colombia in ay qayb ka ahaayeen isku dayga afgambi ee fashilmay ee waddanka Venezuela.